صدح يلا باتن هبلوت أو دوان لغو صحيري حبسي مقالة قبل إسلام مركاسين أو حدنا مدهرات دي حس بيادا معارض كو دوان كردقين قبلة دا سومالي لان أيا مانتا لغسي دا يا حبسي مقالة قبل صلاة الدين إيو مدح نقاميات كالي أو يغو سي دين تا هبلهاني قيب كاها أيا هالكاسي كهالي كانان كعيدة مدى بليس كمريد دا سومالي لان أو هاوشان نقالي شغيي iyo cidii kale ee isagu ku xidhnaaya la shaqeysay intaan ma wuu mahadcelinayna allahna waxaan leenahay hawsha ayaan allah ku asuro qodobka kale waxaan uma qadnaqaynaa dadka ciidamada biliiska ee ciidamada jeelka asluubta gabiilay oo dadka si fiican ula dhaqmay marka saddexaad waxaan uma mahadnaqaynaa dadka reer gabiilay oo wixii lagu yaqaanay sameeyay oo hablaa booqashadooda وهذا الكود أي واحد لين أي ميل وبو واحد لين إيو سيدا أي هبلاوي ولاليين ويميت إيه الكود أي وسور دويينا أي وبو خنا يينا يجنا وهو محد علينا حكومة الجمهورية الصومالية لان إنه قد الكين ودد أي مكاد ولي عردنا يهاي اعتراف عن هيسن وحنو قعد سنة إنا دد كحيراني تريديسو سقالي أفرت ما مانت اللي سيدا يي لحية لباتن كحرم تشال كمدارة iyo 23 hablood oo halkan ku xiran 72 hablood baa ka haray dadkii xidhnaa waxaan ku codsanaynaa xukuumadda reer Soomaaliland jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiirka daaxiliga jamhuuriyadda Soomaaliland iyo golahooda wasiirada dhammaantood waxaan ku codsanaynaa in 72 xubnood ee hadhayna la soo daayo ta u socday hablaha halkan ku xiran in waxa kamid ahaayeen dadkii mudaharaadada iyo mashruubshadihii dhacay oo wadoogaa lagu xilxiray in jaranka ayaanu ka wada hadalay 94 qof oo ay kamid yihiin ayuu warqadooda sheegtay noo ogolaaday kadib markaanu ka wada hadalay in arintooda halkaa lagu joojiyo kiiskooda halkaa lagu oodo sidaan uu nagaga aqbalay jaranka aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa culays fara badan baa saaran asluub ciidamada booliska baa qudhooda qaar badan baa dhaawacan isaga waa baa isaga waa deera isaga uu suldaana isaga uu caaqila culayskooda ayuu saaran yahay intii halka ku dhimanteen Allah uu naxariisto intii dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo intii biliska ah iyo inta kalaba Allah ha u boogadhayo waxa runtii aan uga mahadcelinaynaa inaanu arrinta odayaal ahaan iyo kawaayeel ahaan aanu ka qabsanay in sidaa lagu sii daayo iyadoo process kale iyo maxkamada kale iyo arrimo kale la marin oo arrintooda sidaa lagu afjaro iyaga iyo 326 wiil oo ku jira xabsiga Mandheera oo iyana Salaadiin ay u ka eedintay saaka arrintaas aanu u soconaa waan uga mahadcelinaynaa jaranka iyo idii la shaqeysay taliyayaasha waxaanu kale u mahadcelinaynaa qolada jeelka weliba khaasatan gebiley oo runtii si fiican ula dhaqantay maxaabiista sidaa qoladii iga horreysaba sheegay waxaan ahay wafti Salaadiina iyo Cuqaal saaka waxaan u soo ambabaxnay gebiley jeelka gebiley runtii haddaad tihiin heer gebiley iyo saraakiisha asluubta waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin si fiican baa laydinka mahad sheegtay si fiican baa ula dhaqanteen gabdhihii ahayseen halkan waxaa ku xidhan 23 gabdha ah oo aanu iminka la sii dayi doonaan warqadeeda Sidney waxaanu leenahay si warku nagu soo gaaray in si fiican ula dhaqanteen heer gabiilena wax lagu yaqaanaa in dadka bartida ay si fiican ula dhaqmaan heer gabiil oo dhan baan u mahadnaqaynaa waxaanu leenahay aad iyo aad baan u mahadsantihiin khaasatan maxay tahay taliyaha jeelka iyo taliyaha maxay tahay guudba waan u mahadnaqaynaa waxaanu leenahay الحمد لله رب العالمين وما سنته sidoo kale mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka wadan ayaa iyaguna halkaasii kalmado kooban ka soo jeediyay cuqaasha ugaaska dhamaan cid alla cidii ka qayb qaadatay hablaha soo deyntooda ayaanu mahadnaqna maanta halkan wax kale kama oran kulay maanta kelmadda aan qaan leenahay waxa weeyaan kelmadda soo dhaweynta salaadinta iyo cid kasto oo shaafudaysay aad iyo aad baan ugu mahadnaqna وعبد الرزاق احمد هيان الكعسه يونيفرسال تي في قبلي